صحيح madaxweynu markuu ugu horeyso waa kaaga mahadcelinaynaa waraysigan soo dhawow bal sideed u aragtaa waayihii dambe inkastoo gobollada s s c soole sanaag iyo cayn ay dagaalo ka dhaceen magaalada laascaanood hadda inkastoo ay amni tahay oo dadkeedii gacanta ku hayaan haddana waxaa jirtay shirweyne yacni odayaasha deegaanka oo dhan ay isugu yimaadeen oo runtii go-aamo ay ka soo baxeen marka adiga maadaama aad madaxweynihii khatumo state bal soo dhawow aragtidaada. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الصلاة أدي أدباني سلام يا الله هذه شرفه أنا قاعد لصو حريري أديره وقرت وحنا أدي أد أدي أد صور دويني شركة وضع تشيقة أي سوكت من بيشة بالبهنة فيك الشنة وحلا علي وحيد دقاء عرخاتهم أدي أد بارو صور دوينينا وحنو عم بليني يا سلطانك في الخشنة إذا كنا كهاد لي شركة قبابي واحد مودا إن أي أمد غير خاتمه أما أمد غير غوي إن عن سيدون تمارو لي إن أي أي خطرش كودو أي مهم تاي إن ده تخو تشتان أو جو أمدو ده إيو ده نهو ده إيو ومد حبنا نا نا هذا رواي سود وينيا هذا أنا وهاي مد حوينا دولة خاتمه سوكنا شركة إيو واحد صباح أنت هو تايرنا رياض بلدي سلام يا الله يشرف waayahay waa mahadsantahay anuguna salaantaas waa kaa qaadnay waxaa rabaa inaan ku weydiiyo gobolladani dadka degan muddo ayay dhibanayaal ahaayeen laakiin hadda waxaad moodaysaa in dadku inta badan ay israaceen marka ma isleedahay khaatumo waxa ay gashay weji kale adeerow maalinba siyaasaddu meel bay maraysaa oo harka labada gelin wax badan bay reer kari soo dulqaateen u safreen aayahoodana ay ka tashan waayeen oo aad moodaa inay meel ama dad u dabool joogeen maanta inay aayahooda ka tashan aad baan usoo dhaweyneynaa shirka iyo xubnaha la magacaabay ee isugu jira fiqishina iyo dhulbahante horey waa soo dhaweyneynaa aad baan u taageerinaa wixii ka soo baxana waa sugeynaa waana go-aansanaynaa dealle adda ku salaam wargacle waayahay sidoo kaleto waxa ay ku baaqeen odayaasha shirkaa ka qaybgalay in maamulka Somaliland iyo ciidamadiisu ay halkaas kala baxaan marka ilaa iyo hadda marka la eego ma la soo warin ciidamada Somaliland in ay baxeen iyo in kale marka miyaanay suurtagal ahayn in Somaliland maadaama ay deegaanka iyadu in badan joogtay iyadu marka ay dhageysan weydo ay marka dagaal soo qaado adeera horta dagaalku waa halka ugu dambeeya dad go'aansan karo wax dagaal la yidhaahdaa haba yaraatee oo ka dhacaya meeshaan ma jiro meeshaan dad baa leh dad baa xukuma dad kale iyo danahooda iyo aayahooda ninna u daba fadhiisan maayaan marka waxay noqonaysaa dee beel beel dagaal kusoo qaatay taasina waqtigeedii ma ahay marka waa laga guuleeday waqtiga waayahay dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay khaatumo si gaara ay dileen ciidamada maamulka Somaliland iyo markii la eego shirkan hadda dhacay iyo gudiyada la magacaabay marka la fiiriyo iyo guud ahaan xaaladda marka la eego khaatumo iyo dadkeeda haatan ma la dhihi karaa khilaafkii jiray waa laga midoobay oo dadku isku duban yihiin الحمد لله هذه أد واحد مودا أرنكا لاس عارض إني غير خاتبة كم دومين وأنا أقول أسويتي غيرك أدير إلهي وحن غبرينا أنت دمان نين دمان يترتو أنت دمان تماتو وضيالو إيكا دمان لسود ويو أنه شركة أد إي أد إي أد بارو تاغيرنا وايو دستور كخاتمة إي مان تجري أي رير خاتمة دستان أي نو أقول إن ما كستو أشير لغو قبر أيو أنو كان غيب قلو تاغيرنا وحالا عليو حيد دارير كوا وتاغيرنا وانا كاقب قلينا دل قالي waye hay gabagabadii ayaan soo gaaray waxaan rabaa hal iyo laba su'aal oo inaan ku weydiiyo mida ugu horeysa waxa weeye odayaashu markaan ka soo tagno waxaa kaloo ay fareen in ciidamada deegaanka iyagu laftirkooda aanay dhaqaaq sameyn oo ay garanaysa amniga magaalada kale ay sugaan kuwa kalena meelaha ay joogaan ay sii joogaan marka taasu iyadu laftirkeedu waxay ahayd go-aan fiican oo ay odayaashu qaateen laakiin dhanka kale taageerada dadka Soomaaliyeed
haatan khaatum u haayaan markii la eego sanadihii hore ama sanadihii aan soo dhaafnay? Yacni maxaa ku qiyaasi kartay? adeerow nin weliba marka uu taladiisa go'aansado ee uu go'aan gaaro ayaa ummaddu ama ku qiimaysaa ama ku diidaa. Waxaad moodaa in markii hore khaatuba laga sii jeeday, laakiin maanta ay usoo jeesteen indhihii caalamku iyo shicib weynihii soomaaliyeed meel kastuu joogo aadna u taageeray. Waa waxyaabaha aanu leenahay laascaanood waxaa ka soo baxaya, waa wax muhiima oo soomaalina dan u ah labada dhinacba. ugu dambeyn waxaad ku baaqayso, haddaan fursadda ku siiyo, waxaad ku baaqayso waxa kula gudboon, bal adigu laftarkaad madaxweynihii deegaanka ayaa tahay. Marka dad badan baa markay wareysiga daawadaan isdhahaya madaxweynuhu goormuu imaan doonaa, qorshaha laftirkiisu muxuu yahay isdhihi doonaa, laakiin bal israacaso imaanshahaaga iyo dadka deegaanka iyo marka la eego guud ahaan baaqaaga. bismillah, waxaad moodaa inaad isiisay janis aada u qiyam badan. horta marka hore waxaan leeyahay reerka reer khaatumo maanta waa israacay. ninkii ama shaksiyaadana gooni yalo oo isku dayay inay wax carqaladeeyaan ku horta waxaanu ilaahay ka barinna in ilaahay ka qabto oo reerkaasay isugu duban yihiin ee maanta ay u midoobeen ay u madaysnaadaan ku darso shirweynaha ka dhacaya laascaanood. ninka ugu horeeya imanaya waaniga, ninka furaya waaniga, ninka ka qaybgalaya waaniga, nin kasta oo dhibaanta ama siyaasiya ama garaadana waa lagu soo cismay, waa loo diyaar agara, waa sharfaynaa ummaddii arrinkaa samaysay ee gogashaa dhigtay ee ugu horreeya garaad jaamac garaad ismaaciilla oo hambalyanna waxaan leenahay guryo gobonnimo. aad iyo aad baan ku salaamaya, allah ku sharf mahadsanid aad baa mahadsantaha.